Xoghayaha cusub ee degmada Xarf oo gobolka Mudug Umar Cali Maxamed oo wareysi kooban warbaahinta dawladda Puntland ku siiyay xafiiskiisa ayaa ugu horeen ka warbixiyay qorshaha uu ku wajahayo degmada. Sidoo kale xoghayuhu wuxuu sheegay inay ka go'an tahay dardargelinta canshuuraha kala duwan. Waan salaamayaa TV-ga Puntland oo igu soo booqday xafiiskayga degmada. Waad ku mahadsantihiin soo booqashadeena aad iyo aad. Aniga sidaad ku tihiinba waan cusbahay, waxaan ahay xoghaye cusub. Qorshayaashii deganaa oo balaymadayda ka mid ahaa wax badanna waan qabanay, wax badanna way noo dhiman yihiin oo waan wadnaa. Qorshayaashii aanu hadda qabanay waxaanu samaynay shirar badan oo kala duwan, hadday tahay ganacsatada degmada, hadday tahay guddiyada xaafadaha, hadday tahay ururka dhalinyarada, hadday tahay hooyooyinka iyo sportiska. Wacyigelinno badan baanu samaynay iyo shirar badan. Annaga si waxaa noo degan oo naga go'an inaanu u shaqeyno degmada. Balaymoon waxaan rabnaa inaanu ka dhigno haddii ilaahaynu sidaan u kicin lahayn canshuuraha oo u dardargelin lahayn, maadaama degmada haddii aysan helin canshuur ku filan iyo dardargelinteedii aysan wax horumarkeedu uusan boqolkiiba boqol noqonayn. Kadib waxaa noo go'an bilicda magaalada inaanu soo celino bilicda magaalada oo aan nadaafadeeda ka shaqeyno, oo maadaama xilli roobaad la gelayo oo waqtiga roobka aan uga baranno ilaahay uu soo dhow yahay, in aanu haddana magaalada nadaafadeeda aad ugu dadaalno. Inkastoo aan hadda wadno oo laamiga hadday noqoto iyo ganacsato hadday noqoto iyo bakhara aan ka wadno, xaafadihiina la shiray oo balaantuu noo yahay, haddana waxaan rabnaa nadaafaddaas inaan ku dadaalo. Waxaan kaloo rabnaa haddii ilaahay idmo deegaanada hoos yimaada degmada, waxaanu ognahay inuu ka jiro xaalufta dhirta jaraya, qoryaha guraya, ugaarta laynaya. Waxaanu iyagana uga digannaa inay joojiyaan arrinkaas maadaama deegaanku deegaankoodu yahay, annaguna aanu nahay dad xoolo dhaqataa, aanan kana maarmin dhirta, xooluhuna ay ku nool yihiin dhirta. In aan lagu cayaarin deegaanka iyadana waa soo jeedinayaa. Sidoo kale xoghayuhu isagoo sii hadlaayay wuxuu carabaabay inay wax ka qaban doonaan dadka xirtay wadooyinka danta guud, isagoo shacabka Soomaaliyeed iyo kan Xarfo uga digay xanuunka coronavirus, wuxuuna ku baaqay in bulshadu ay ka taxadarto xanuunka. Waxaan u sheeganaa bulshada reer Xarfo, kuwa maamulkii naga horreeyay wadooyinkii ay fureen oo toblaymka ahaa xirtay, iyo cid kasta oo wada u xiran tahay degmadu leedahay iyo meel wada u xiran tahay ama dariiq u xiray, in aysan ay furaan wadooyinka. Si xushmad leh ayaan uga codsanayna wadooyinka furaan haddii ay waamiirteeda wax ku qaadan waayaan iyo codsiga iyaga. Waxaan u taganaa haddii lahaydmo meesha ay ka xiran yihiin wadooyinku, annagoo wacyigelin iyo waxay dowladnimadu tahay iyo waxa wadada xiran ay tahayba u sheegana. Haddii iyadana ay wax ku qaadan waayeen oo ay wax ku qaadan waayaan wax tari weydo, waxaan kaashanaynaa laamaha amniga iyo cid kasto ay qusayso wadooyinku waa ma xiraan doonaan haddii lahaydno. Waxaan kale uga digayaa reer Xarfo dhammaantood iyo dhammaan Soomaaliweyn oo dhan iyo wixii Muslimaba. Waxaa soo laabtay sidaad ogtihiin cudurka coronavirus oo mar labaad soo laba kacleeyay. Waxaan rabnaa isagana inay faasmaskiga ka xirtaan, wixii aan heli karin ay ka taxadaraan, kala durkaan, farxalkii iyo gacan dhaqashadii badiyaan, iskana ilaaliyaan. Ciddii calaamadihii isku aragtana ay la xiriirto rugaha caafimaadka sida bahda caafimaadka, isbitaalkii, masaajadii, meel walba, farmashiyadii, kuwii private-ka ahaa iyo kuwii maamulku iska lahaaba. Ugu dambeyn, xoghaye Cumar wuxuu bulshada reer Xarfo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarinta degmada Xarfo. Reer Xarfo inay isku tashadaan, si isku tashi ah ay u horumariyaan deegaankooda, hadday noqoto deegaanada hoos yimaada Xarfo, hadday noqoto wadooyinka ka xiran, hadday noqoto kicinta canshuuraha, hadday noqoto kulamada goonigoonida ee shirarka ay yeelanayaan iyo horumarkooda ka shakinaya, wadooyinkooda ee furanaya, wadooyinkooda ay samaysanayaan, laamiga saaranayaan. Wadooyin badan oo waxaa jira u baahan laamiyo. Waxaan rabaa ganacsatada awal hore waa uga wada hadalay, ururka dhalinyarada waa ka wada hadalay inaanu isku tashano oo hormarsano degmadeena. Axmed Cabdullaahi Baasto, Puntland TV, Xarfo.